daawadayaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta waddada dhexdeeda aan ku kulannay Abwaan Cabdiqays oo maalmahan doonaya inuu shito magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhawo Abwaan. Aad iyo aad waan dhowahay dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ugu qaalisan adduunka uguna sharafta badan. Waxaan u rajaynayaa nimcaha iyo barwaaqada inay ku nagaadaan dalka iyo dabadiisa meel walba ay ka joogaan. Bulshadeeda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u jeclahay in ay horumaraan. Dhibka maanta ay ku jiraan oo Ilaahay ka saaro ayaan mar walba ugu duceeyaa. Haatanna waxaan soo saaray maansooyin ka hadlayo dhibaatada Soomaalida haysato oo ugu talagalay inay ku midoobaan ereyadaas. Aan rabaa hadda inaan u tiriyo Abwaan horta inta aan ereyada gelin siwaan Cabdiqays xaggee buu ka yimid? Cabdiqays wuxuu ka yimid Neenaas. Aabehe ayaa wuxuu igu sameeyey nin la yiraa Cabdiqays oo Abwaan hore ahay. Abdi aadan xad alla Cabdiqays sidaasaa lagugu bixiyay. Sidaabaa laygu bixiyaa. Waan gartay. Siwaan. Adiga goormay ayay kugu dhalatay inaad miri ahaan aad samayso? Fikradaha inaan alif aniga waxay igu dhalatay aniga yaraantayda 15 jir marka ahaybo. Waan gartay. Waa la soo baxay fikrada inaan wax sameeyo. Gabayaad samaysaa? Gabayaad samaysaa. Kaloo samaysaa? Heesaa waa samaysaa. Gabayaad waa samaysaa. Geeraarada? Geeraarada waa samaysaa. Waan gartay. Wax walba inaan sameeyo isku dayaa. Taalantigaada gabayga wadaninimada? Haa. Noogu tuur. Gabayga wadaninimada haddaan ka hadlo waxaan ka hadlaa saameynta shacabka dhibka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inay ila dhageysatiin. Hadduu dhiig un daato dadku ay dhammaadaan, nin dhintay nin dhoofiyo, nin dhaqaajiyo tagay, kolkii aan u kala dhaxno, dhulkii aan ku dhalaniyo, dhirteenii macaaneed cideebaa u dhafnaa, isku soo dhawaada, isku dhiibta gacanta, hubka dhiga dhammaantiis, qabiil laafa gebigiis, waxba lagama dheefee, isdhexgala dadkeegow, nabahaad ku kulantaan, isdhunkooda midigta, ilaan kala dhaltaankiin waa dhibaatadiinne, dhoohanayaal dadkeegow, aadmi markuu dhaqaaqaad, nolol xumo dhex joogeed. Kadhiilota badankiin mar haddaad isa dhigateen dhac hadduu la seexdiyo dhaxdu hurdu u xirateen kolley weli ninaan dhiman rajo kama dhammaatee waayaha inoo dhiman dib inaad u dhuumisaan fursadahooda ay dhaceen. Ilaan waxaa moodaya inuu Cabdiqayska rasmiga uu ila jooga. Maasha allah kan waa Cabdiqays samigiisa uu sameeyey. Waa kaasaa soo dhow. Heesaha wadaniga maxaad ka xasuusataa? Heesaha wadaniga hadda heestaas ay diyaarsan heese kale buugaag iga qoran way jiraan oo macnaha aan dhamaystirnayn laa kuwaasna waa dhamaystiran rabaa mafahanta. Hay wadaniga noogu tuur. Heesa aad oo ku luqay maarta muusig ma itume? Waan gartay iyadoo muusig lagu garaacay ka soo qaad. Iyadoo muusig lagu garaacay. Okay waxaan ku tuuraa hees oo macnaha aan wadinay hore aniga heese. Waan gartay noogu tuur. Baxnaanshihii oraahdo aabihii barbarto beeriga fogaado markay xaaji bilaqdee burgashee la kala baxo kiloo baxsanayo salaan buro ahaaneed aan ku gubogaajiye baxsano. Dictor Samir Maxamed oo ah dictorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta, iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgooyska dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin. Adigiyo bahdi kale barbarti side tahay barya samo ma joogtaan bilowgiis galgacalkaba barya tagay xusuustood hilnugeylka barashada ballantiyo heshiiskii gabadhan baraara ku ballaynay xiisaha arooskii ballaraa
بتركيو عيارتي هبلو اي بلاين بودو ديغي انكاي وهربات شي وادي وهربات شي وادي مسنا بابي اسي ايادون لبحي تمن بارفورك عاشق كيسو بليسي اما هيستان اما لقا حدا كبحنا انا جملي انا جملي وانك انا جملي هذا جملي معنا لغة هانا حاجة جعلك كورت زيد سكوتين حاجة جعلك عبد قيس هذا اللي يقسم حاجة جعلك واسكو ديرنا بغل قبل وانك تقول قبل قبل وش ذا مش شكان صدق واش شكان صدق قبل سومالي واسكو بنان كيف هو يابك بدنا يقسم مر محاك حسوس ده ونيو جعلك يقولك بدنا دايدين شيء وابا يقوس ليس ما يقدر تين هاي ونيو هذا كورا قبل جعل هذا هاي مدة وده سعنا وانك مركا وده سعنا لي أنا قا damacsan ina isguur sano waan ka ah waxaan dugtay salaatul istiqaaro haye walo istiqaare wax mar kale sameeyaa mugtay waan ka salaatul istiqaaro haye marka istiqaareeyay waxa la ilaahay laba maalmood kadib gabadhaan iyo cilad kale maalaad calaaleeyay ugu leh haye toog shishiid inta la ilaahay shishiid ha adiga marka shishiid ka meesh maya een ka wara gabarta buux inta ma jeclaaleen maya maya ma jeclaaleen shishiid oo toban sano ka hor ayay la bidiiday taabuu had soo baxdaan oo sheegay astaas waan ga ma yaroona lay u sheegay wala waan ga yaroona lay u sheegay een ma kay diyaarisay tii aad kaga hadleyso een gabdha balwada leh een waan ka sheeg u maleena abwaag abwaag si fiican haye in fiican waay haye aad u soo dhabina waan ga waanin alaabuur fiican yaro soo kacaayo haye nigan wadan ko wax u taray haye waxa loo qabto waan ga abwaan een ciyaad ka diyaar isma jirta aan ma yeelaa ka tix kale jaceel oo gabadha jaceel hadda koran ka diyaarayeen idin ku toora waanay walaalay haye waqtigan isbarana wadnaha booku yeesha haye waanii nafteedii warna iga maqashay adun bay ku wacataa waan ga ma wareysto ruux kale haye waadigaad arkaysaa wabiga ka sii weyn haye wabiga la sidiisa badaba ka sii weyn haye waxa aan i haystaa haye gabigood ka sii weyn haye hadaa taa walaal jiro oo taa wax garad adoo waan meel kale ee waraabi caashaqa waan gartay waa kaasa gawiya ana isku uga ma faan yaa gabay adigana gabay ma tahay safi aan waa tiri jiri haye een mahmaayada aad ku jiclaa jiri si waan een bal ka waran xaga mahmaayada maxaa horta xaga mahmaayada waa badan yiin hada mahmaayoon badan oo waxa jira Soomaalida dad ugu mahmaayad ee dareemayn ciyaalka hada soo baxay mahmaayoon badan ha hadda adiga deel go'do haye a shahaado beere waa daal dar alama ma fahmi kartaa fahmi kare ya noofisir adigu a shahaado beere waa daal dar alama haye macnaha waxa laga wadaa ninka markuu daalo beerta soo falaayo san u leefire kalbo jimacsana la ilaaha illallah muhammad rasul waa daal daad a shahaado ilaahay dirtis kama marka a shahaado beere waa daal dar alama waa maayada igu macquul san waa maayada waa gar waa gaasa dadka badan aan ma isleeyin maayadan waa halaga wada meela dala marmar aan sarbeeb aan u dhaama fahmaan waan gartay marka hadoo aydin fasire ashaado beere waa daal dar alama ah waan gartay waa saas een gabagabada barnaamijka ayaa soo feeray waa gartay een saaxiibo badan aan jiro oo halkan ku xiran waa gartay aad ugu baaqle saaxiibada badan oo halkan ku xiran waxa ugu baaqila horta marka ugu horeeyso inay dad isku xiran ahaadaan ay maadaama ay halkan ku xiran yihiin inay isku wada xirnaadaan isku wada warhayaan nin walba talentigiisa laga wareesto oo la soo saaro safiya oo macnaha markaas horumarka dalka iyo dadkaba laga taliyo safiya intaas aan ugu baaqayaa aadad u maasantay kaas waxa uu ahaa daawada abwaan abdi qays yar oo ku sugan gudaha magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya wareysigeena caawa ama maanta waxa ay nala socodsina aniga oo abdiraxmaan buwal maxamed ato shire dhankiya kaamirada waa muqtar gaduudo durdur meedii ayaa nagala socoteen baliis hadii aad abwaanka aad ka heshay commentiga soo qor muqaalkan hala kala kiciyo hala share gareeyo hala qaraxiyo aadad u maasantay bye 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 okay